فرحاد وين نوتاي سيدو عنتوبة وشيغة ولوحان كجرنا دبال دقي سيداد مارسو صوبة وحيكوسو عادي سي ان مالنت فرحاد ايها وينك قرحنت ها وينت انا وحاواي ان فرحاد واي وحان ادي اد اغو فرح سنهاي اني محو هاي دب دلك اغو سو لابتي تاو حيد انتو سنهاي ان ان هدان سو مالن هاي ان ترتيب ترتيب اسو كعوينو او نلوشي ان واجي هور اوبرني oo muddo naga go'day aan la soo qabsanayno waxaan rajaynaa 10 sano gudahood wadamo 30 sano aan jiifna hore u socday inaan ka hormari doono taasna waxa keenaysa aqliga iyo kartida iyo aqoonta Ilaahay na siiyay iyo ay keenaysa waa ugu hambalyeynaa inay soo noqoto in maxuu ahaay suuban oo noo furto dukaankan waxaan kala u hambalyeynaa oo dhan inta dhalinyaro ah ee soo noqotay ee ayagoo shaqo ka heli kara meeshii ay joogeen door biday inay inta yimaadaan si ay ugu wax qabtaan Soomaaliya meesha tagtid gobolka tagtid waxa arkaysaa dad dhalinyaro ah oo soo noqdo oo raba inuu wadankiisa iyo deegaankiisa uu wax ka qabto waxaan soo laabtay aniga 2006 maalintan soo baxay qof kasta waa ila yaabana haddana hadii la yira wax kasta lagu siinaa kaale noqo ma noqonaayo maxaa jira labada caraa isku dhadhan ahayn isku micna lahayn muxuu ahaay aan ahayn waa ku faraxsanahay barnaamijka ee ka shaqeynaysa inuu yahay barnaamijka lagu ilaalinayo dhogorta dadka bini'aadamka adduunka waxaa la ilaaliyaa environmentiga bacda qashinka waxaasa laga ilaaliyaa lira waa bacdii iyo qashinkii oo kale jirkeenna waxa la marinayo oo la isku sameynayo oo lagu caddeynayo haddana yaan gabdhaha keligood lagu eedeynin raggiina waa bilaabeen suntaas inay marsadaan oo isku hadlayn waa sun runtii sun jirkaaga wax u dhibaysa waaye midabka soomaaliya buugaagtaa lagu dhigi jiray gabdhaha soomaaliyeed gabdhaha adduunka ugu qurxoon gabdhaha ugu midabka qurxoon aniga talyaanigan wax ku soo bartay chocolatina aa lagu leeyay midabkaagaa laga daba ordaaya siduu u fiican yahay midabkii saas ahaayaa la iska tirtiraa oo muxuu ahaa ilaahay dhogortan kore wuxuu noo siiyey qabowga iyo buska iyo qoraxda iyo qodxaha iyo dhagaxyada dhacaaya inuu naga celiyo haddaa qaadid waxa waa cudur wixii cudurka kaa celinayaad iska qaaday cuduruu noqonaa waana ogtihiin gabdhaha iyo haweenka waxaas ismariya dhibaatada haysatana waa ogyihiin sidii loo sheego hortayna ragguna ha dhahaan gabar aan midabkeedii haysanin oon madoobeyn agteenna ma soo istaagayso markaas ayagaa iska wada daynaa nagu kaalmeeyay taasna suuban aadanku ugu halbanyeynayaa shukri waxaa ugu hambalyeynaa magaca quruxda badan ee gabadheeda u bixisay waana badannahoo jiilkaas dadkii ilmihii dhalee ilmahaan dhalnay magacyadeennii hore aa u noqono oo soomaaliya waana waxa waaye waxaa la minguurinayaa runtii dhaqankeennii iyo hiddaheennii ayaa la minguurinaa hadda maanta haddaad iskoollada tagtid ama meelaha aad tagtid magacyada ilmaha la yidhaahdo magacyo aadan aqoonin meelay ka yimaadeen aadan ka saynin oo aadan karin oo Pakistan iyo Hindi iyo Turki magacyadoodii maanta ilmaheenni loo bixinaa aawo suuban aawo ladan aawo warsan aawo sagal aawo ubax aawo ceebla aawo magacyadaas quruxda badnaa oo aada u qurxoona magacyadeenna aan u noqono magacyo diin haddaan rabno kuweena qurxoona aan u noqono Xaliima iyo Faaduma iyo Maryan iyo Khadiija aawe walaaliya waxaa idinka codsanaa gabdhaha yaryarkaah hiddaheenna yaan la guurinin hiddaheenna waa hantideenna yaan la guurin aan hiddaheenna ku noqono dhalinyaradii waa noo soo noqonaysaa soomaalidii joogtay oo dagaalku ku dhacay oo sannadaha joogay aa hadda bilaaba inay baxaan war ha bixina kanaa iimaanku ku jiraa kan hala jooga aan ka wada shaqaysano dukaankaana aan u soo wada ganacsi tagno kulligeen saan u dhannahay suuban beauty waa mahadsantihiin.